muqdisho salaam en macnaheedi waa nabadii muqdisho waxay ka hadlaysaa nabadda ama nabadda hadda dhalatay oo haddana maxaa ladhahaa soomaalida ay ku dadaalayaan inay nabadda noqoto mid oo mid jirto mid oo maxaa ladhahaa mid ballaaran toban sano ka hor xaalka muqdisho saan ma ahayn shan sano ka hor saan anaga ma ahayn riya ahayd in qof qurbajoog inuu muqdisho imaado haddana waqti ku qaato muqdisho inuu muqdisho gudaheed ka sameeyo dhaqaale ka sameeyo oo shaqo ka sameeyo ama nolol muqdisho u soo raadsado hadda dad badan qurbajoog ah muqdisho imaadeen nolol ay muqdisho ka soo raadiyeen marka carabta qaarkood iyo caalamkao dhanna dad badan waxay aaminsan yihiin muqdisho inay sidii weli tahay marka heestan waxaa ka magaceeda waa muqdisho salaam af carabiga ka dhigay si aan caalamka ugu sheego inay muqdisho sidii hore ahayn af soomaali ku samayn karaa heesta laakiin xoogga mar walba waxaan saaraa inaa dadkaas inaa naga difaaco muqdisho salaam ahluhaa kiraam nacam uxibuhaa muqdisho salaam intaas micnaheeda muqdisho waa nabad ehelkeedana yani dadkoodana gacmo furan iyo hug soo dhaweynayaan nacam uxibuhaa anigana waan jeclahay muqdisho salaam muqdisho waa nabad تدعوك كي تعود